odobbada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid a itoobiya oo howlgelinaysa ciidankeeda badda iyo cabsida ummadda soomaaliyeed ay qabeen oo sii korrartay beesha mareyxaan oo markii ugu horreysay mucaarad ku noqotay madaxweyne farmaajo madaxweyne mustafa cagjar oo ku dhegay madaxda o n l f iyo isbeddel siyaasadeed oo la filan karo golaha wasiirada cusub oo codka kalsoonida maanta loo weydiinayo aqalka golaha shacabka iyo fahad yaasiin oo si toosa u bilaabay dhismaha hirshabeela cusub xili beesha xawaadleh ay bannaanka ka taagan tahay fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir sabskribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino waa maalinnimo sabti a taariikhduna ay ku beegan tahay afariyo labaatanka bisha oktoobar labada kun iyo labaatanka warkii oo dhan aynu ku horeynaya dowladda itoobiya ayaa howlgelinaysa ciidamadeeda badda iyadoo tallaabadan ay sii xoojinayso walaah horey ay u qabeen guud ahaanba ummadda soomaaliyeed dowladda itoobiya ayaa markai ugu horeysay si rasmi a u shaacisay in ciidamadeeda badda ay dhowaan howlgelin doonaan xilli uu jiro heshiis aan wax badan laga ogeen oo dowladda federaalk soomaaliya iyo itoobiya ay kala seexdeen heshiiskaasi oo u qalinka ku duugay dhinaca soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo jenaraal aadan maxamed taliyaha guud ee ciidamada etoobiya oo warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalkaasi la hadlayey ayaa sheegay in etoobiya ay howlgelin doonto ciidankeeda badda iyadoo aan bad lahayn islamarkaana isti ay isticmaali doonto kuwa dalalka deriska lahaa laakiin waxa ad in jabuuti ay ka adag tahay baddeeda oo aan lagu xadgudbi karin badda baylahan ee cid kastaa aysan ilaalo ka haynin ay tahay badda soomaaliyeed jenaraalka marnabo ma uusan xusin dal gaar a oo ay ciidamadooda saldhiig ka dhiganayaan balse waxaa la fahamsan yahay in ciidamadaasi ay ka howlgeli doonaan badda soomaaliya dowladda federaalka etoobiya iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa galay heshiis lagu sheegay in ilaa afar dekedood ay maalgishanayaan dowladda itoobiya taasi oo shaki badan abuurtay sidoo kale waxa uu taliyuhu ku dhawaaqay inay sii kordhiyeen laba guuto cusub oo markaasi ciidamada ka mid noqonayana ay soo keeneen taasi oo muujinaysa in badda soomaaliyeed loo soo tashaday daawadyaal ciidamada badda ee etoobiya ayaa waxaa gacan weyn ka geystay tobabarkooda dawladaha faransiiska iyo imaaraadka oo u arkaa in xilligan badda soomaaliyeed ay ka faa'idaysan karaan maadaama ciidan bad leh oo xooggan soomaaliya aysan lahayn ciidamada etoobiya ee sheegtay inay badda ka holgeli doonaan ayaa waxaan la ogaan karin jawaabta ay ummadda soomaaliyeed ka bixin doonaan iyo sida logu kalsoonaan karo heshiiska madaxweyne farmaajo uu ka qariyey ummadda soomaaliyeed ee etoobiya uu la saxeixday waxaana sidoo kale heshiiskaasi goobjoog ka ahayd dowladda eritrea lama se ogaa in xaaladan ay soomaaliya ku wajahan tahay in kale dadka arrimaha siyaasadeed ku takhasusayeh waxay u arkaan in soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin jufo ka tirsan beesha marexaan ayaa ka hor timid habkii loo qaybiyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu shaaciyey ra-yisul wasaare maxamed xuseen rooble suldaan cabdicasiis beyle oo ka tirsan odayaasha dhaqanka soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka gado sidoo kalena ah suldaanka beesha mareyxaan ayaa ka hadlay musuq maasuq uu sheegay in lagu sameeyey xubnihii ay ku lahaayeen golaha wasiirada soomaaliya suldaan beyle ayaa waxaa warbaahinta magaalada muqdisho u sheegay in laba xubnood oo ay mareyxaan ku lahaayeen golaha wasiirada soomaaliya laga soo xulay jufada uu kasoo jeedo madaxweynaha taasina ay tahay cadaalad darro aad u weyn axmed xuseen aadan oo loo yaqaano dhocor guray isla markaana u dhashay jufada reer garaad ee mareyxaan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka soomaaliya halka balaal maxamed cusmaan oo ah mareyxaan reer diini loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya arrintan <imitation> ayaa ka dhigan in beesha mareyxaan oo ka kooban jufooyin kala duwan xubnaha wasiirada laga soo xulay jufada mareyxaanka oo keliya ee madaxweynaha hoos timaada ama uu ka dhashay taasi oo ka hor imaanaysa nidaamka awoodqaybsiga ee afar dhibic shan iyaga oo sheegay in madaxweyne farmaajo xuquuqdooda uu ku tuntay in dhammaan xubnaha beesha mareyxaan laga keeno hal dhinac ama hal jufo waxaa madaxweynuhu ay ku tahay ceeb ayuu yidhi suldaanka oo la hadleeyey guud ahaanba warbaahinta magaalada muqdisho isagoo ugu baaqay in cadaalada ay helaan islamarkaana loo soo celiyo xaqii ay ku lahaayeen golaha wasiirada cusub xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta muqdisho ku yeelanaya kulan xasaasi ah oo ay deiradda ku saarayaan nidaamka kalsoonisiinta golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu soo dhisay taariikhdu waxa ay ku beegan tahay afar ylabaatanka oktoobar waxaana ajendaha golaha shacabka لغو الشاعي إنو نقندونو إن عد أي أقاذان حكومته ودوان دوان صور دي الوزاري محمد حسين روبلي إلا ورأيتي أور ورمي ورباين تعيا شاقي إن قار كميدة وزيرة دو عصوب أي كل ما جار جار شين قار قار علي يشين قار كميدة حلبانة دو قولها شعبك وحان انتا فهم سيني هاي إنا يويدي إن تاكوا يسان دا فرصة دا يسيان. wakhtiga xilhaynta dowladda ayaa gawaabsi ah golaha wasiirada ay cusub ma haystaan wakti ku filan balse waxaa la sugayaa sida ay marxaladan kala guurkaa uga samata bixiyaan golaha shacabka ayuu yidi mid ka mid a golaha shacabka xildhibaanada ku jira oo la hadlay warbaahinta waxaana sidoo kale muuqata in ay jiraan xildhibaano badan oo ka xanaaqsan in golaha wasiirada ay ka dhex muuqan waayeen islamarkaana kudlooyn uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka cabdiweli ibraahim muudi muddooyinkii ugu dambeeyey kulammo ay ku yeelanayeen magaalada muqdisho sagaal iyo tobankii bishan ayaa ahayd markii ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu soo doortay golihiisa wasiirada oo ka weji duban xukuumaddii la riday dhammaadkii bishii julaay waxaana jira in ay ku jiraan xubno muhiim ah sida raiisul wasaare ku-xigeenka wasiirka badda wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo muhiim a madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mudane mustafa cagjar ayaa waxa uu u muuqdaa in xininyaha uu qabanayo hogaanka on l f isagoo amar culus soo saaray madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafa cagjar ayaa qoraal saameyn siyaasadeed abuuray waxa uu soo dhigay bartiisa facebooka kaasi u kaga hadlayey ama uga dhaga hadlayay on l f hogaankooda xabadda oo aad joojiso keliya ma aha micnaha halgan siyaasadeed oo nabad a isku dhufashada qabiilada iska horkeenka shacabka iyo maamullada u hogaansanaan la'aanta shuruucda iyo nidaamka dawliga ah ee jira waxay xambaarsan tahay micnaha halganka siyaasadda ayuu yidhi cid walba oo sifo sharci darro ah u halgamaysa way u baahan tahay saaxada siyaasaddu cid Ed, cid ka saraysase sharciga ma jirayso caburin iyo xadgudub xal ma aha sidoo kale fawdo iyo shacabka oo been loo sheego siyaasad ma aha madaxweyne mustafa cagjar ayaa sidoo kale waxaa qoraal wuu soo dhigay boggiisa facebookg uu ku yidhi xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa afkaarta siyaasiga ah ee ururada iyo axsaabta ka jirta deegaanka haddana waxay xukuumadda faraysaa in lagama maarmaan ay tahay in bulshada deegaanka la dhex keenin qadyad ka hoosaysa soomaalinimo bulshada soomaaliyeed waxa ay u ooman tahay horumar aqooneed mid dhaqaale lama joogo kun sagaal boqol sagaashan io kowdii xilligaas oo qabiil kastaa calan samaysanayay waa inaan si wada jira uga soo horjeesanaa afkaarta qabaaliga ah ee guracan ayuu yidhi madaxweyne mustafa cagjar oo u muuqda in fariintiisa ay ku foogan tahay hogaanka o n l f oo doonaya in biseel siyaasadeed ay muujiyaan islamarkaana ay xuquuqdooda raajsadaan maadaama heshiis rasmi ay la galeen dowladda etoobiya warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in fahad yaasiin madaxa hay-adda nabad sugyada soomaaliya uu wado dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo uu doonayo in si degdega lagu dhiso hirshabeello labaad iyadoo beesha xawaadle oo horay u haysatay xilka madaxweynaha dibad jooga ay ka tahay heershabeelada la dhisayo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha xawaadleh oo ka ambabaxay magaalada muqdisho ayaa gaaray jowhar iyadoo madaxweynaha xilka tar u tartamaya iminka uu uga cadcad yahay oo keliya madaxweyne ku-xigeenkii afartii sano ee ugu dambeysay dalka cali guudlaawa xuseen cali guudlawe ayaa u um, muuqda nin dooran doorta in halkaasi uu ku tegay waxaana horey susii kaxiistay xubno ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee hirshabelle oo dhammaan qabiilada kasoo jeeda gobolka shabeellaha dhexe mataleya sidoo kale cali guudlow ayaa waxaa la fahamsan yahay in villa somaaliya magaalada muqdisho ay ugu diyaarisay odayaal kale oo ka tirsan beelaha deggan gobolka hiiraan iyo weliba dhallinyaro qayb ka noqonaysa ergada soo xulanaya baarlamaanka arrintan ayaa loo arkaa in xal siyaasadeed aysan noqon karin iyadoona beesha xawaadle ay sheegeen in madaxweyne ku-xigeen aysan qaadan doonin hirshabeellana ay ka go-ayaan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo ay la kulmeen xildhibaano ka tirsan beesha xawaadle ayuu u sheegay in cid kastaa oo reer hirshabeella a ay siyaasadda u tartami karaan gaar ahaan kursiga madaxweynaha islamarkaana kursigaas uusan u calaameysnayn mar kasta beesha xawaadle lama oga nuuca hirshabeelle ee la dhisi doono laakiin hirshabeelle afartii sano ee ugu dambeysay wax horumar ah maaysan sameynin xitaa waxa ay dhisan waayeen guri ay ku shaqeeyaan kadib markii al-shabaab ay joojiyeen hirshabeelle afartai sano ee ugu dambeysay waxa ay ka hartay guud ahaanba maamul goboleedyada afarta sano ee soo socotana ma waxay la mid noqon doontaa tii iminka dhammaatay mise waa ay ka duwnaan doontaa waa su'aallo ay is weydiinayaan inta badan dadka ka soo jeedaa deegaanada maamulkaasi uu ka kooban yahay